ciidamada Kenya oo qayb ka ah howlgalka AMISOM ayaa dhibaatooyin kala duwan u geystay qaar ka mid ah bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada degan gobollada Jubbooyinka iyo Gedo, waxaana dhibaatooyin u geysteen qaar ka mid ah ganacsiyada Soomaaliyeed. Iyagoona ciidamadaas dhibaatooyinka kala duwan u geysteen bulshada Soomaaliyeed xilligan ay ka dhiirinayaan qaar ka mid ah waxgaradka Soomaaliyeed oo maanta magaalada caasimadda ee Muqdisho ku kulmay ayaa sheegay in xilligan loo baahan yahay in bulshada Soomaaliyeed ay ku baraarugaan duulaan ka dhan ah ciidamada Kenya maadaama ay joogteen muddo sanado ah dhibaatooyinka ay geysanayeen. Ugaas Maxamed Wali oo ka mid ah waxgaradka Soomaaliyeed ayaana sharaxaya kulanka maanta Muqdisho ka dhacay. Waxaan rabaa horudhac gogoldhac inaan yar idin siiyo oona intaa ku gabagabeeyo. Waxaanu idinku yeernay inaan nala dhagaysataan oon idinku kor akhrino dhibka ay Kenya nagu hayso, hadday naf tahay, hadday maal tahay, hadday deegaan tahay. Intaana waxaa weheliyay intaad nala dhagaysataan wixii aan qaadanno inaad nala qaadataan oo ah Kenya inaan iska celinno, inaan la dirirnaan rabnaa. Waxba way maqli weyday. Waxaan doonaynaa walaalahanaa tihiin, isku dhiig baan nahay, isku dal baan nahay, isku diin baan nahay, isku dad baan nahay, wax noo kale ah ma jiraan. Dhibaatada ka dhacda magaalada Beledhaawo geeska kale bay taabanaysaa, Jabuuti bay taabanaysaa, Diridha bay taabanaysaa, Gaarisay taabanaysaa, Nagaylay taabanaysaa. Meelay ka badbaadaysa male qofka Soomaaliga ah oo low yacdo wax ku noqda dhammaan ummadda Soomaaliyeed ehelkeeda weeye, waana ehelkiisa. Sidaa darteed waxaan rajaynaynaa inaad muxuu ahaa nala dhibtoon doontaan, nala tiraanyoon doontaan. Waxaanu sheegaynaa aad nala dhagaysan doontaan, tallaabada aan qaadna mid ka weyn aad nala qaadi doontaan. Sidoo kale mid ka mid a waxgaradka kulanka qayb galay ayaa isna sheegaya dhibaatooyinka xilligan ay geysteen ciidamada, gaar ahaan kuwa laga warqabo dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Dhibka ay ku haysa Kenya ama idaacadaha ka dhagaysteeno ama waysadaha kala socdeeno ama dadka deegaanka ha maqleena waa mid ilaa 2011 soo socotay, aana kala reeb lahayn saqiir iyo kabiir, dad iyo duunyo, naf iyo maalbu, oo aanan lahayn wax constitution uu celinhayo ama wax xeer caalami uu celinhayo. Nooc kasta oo qofka bilaadanka loo dhibaateyn u dhibaateynhayo. Guud ahaan khasaaraha dhimashada dhaawaca dhimashadu waa 150,000 ilaa 200,000 ilaa 250,000 300,000 qof weeye. Dadkaan la haynin oo had ilaanan ugu hayni waa 150 ilaa 200 weeye oo nolol weyn oo ku kaxaysatay, ayadoo nolol kaxaysteen oo dib dibba loo arag. Xoolaley ah, beeraley ah, dad ilaah bi ku sugangalahay xuduuddaas deganaay oo tuulooyin ahaa, waa baameen tuulooyinkii. Bulshada ku dhaqan deegaano dhaca gobollada qaarkood ee dalka ayaa sheegay in xilligan dhibaatooyin ba'an ay u geysteen ciidamada Kenya. Walow ciidamada Kenya iyagana aysan ka hadlin dhibaatooyinka u geystaan qaar ka tirsan shirkadaha ganacsi ee dalka ku yaala.